waye daawadayaal kuli waxaa daawanaysaan barnaamijka waxaana marti inoogu ah dr amina xasan sheekh xasan oo ka howlgasha rugta caafimaad ee lagu magacaabo dr amina baxsan dental specialty clinic. Xarunta waxaa lagu sameeyaa daaweynta afka iyo ilkaha. Doktoraysada waxaa waaye dental specialty waddanka jordan ayayna kusoo diyaarisay. Muddo ka badan 5 sano ayayna khibrad u leedahay la tacaalidda iyadoona xarumo caafimaad waaweyn oo dalka tirsan ka howlgasha. Doktoreys, waxaan rabaa marka inuu ku weydiiyo waayahan dambe samahow dad baa u arka inay tahay wax casriya oo nagu soo siyaaday xilli waxaan soo marnay Soomaaliya dhaqaatiirta dantaalka ay ka ahayd siiri ka ahayd maantana waxaa arkaysaa xamar inay boqolaal meelood dantaal ay furan yihiin. Alxamdulilah, laakiin waxaa jirtay su-aasheedu ay tahay maanta 10 qof ama 20 qof oo dhalinyarada aad aragtid 5 ka mida waxaa u xiran biraho, qaar waxay u xirteen xarago, qaar waxay u xirteen cilad walba xagga ilkaha ka jirtay. Dhibaatada ay leeyihiin birahaas maxay tahay? Horta birahaas iyaga Soomaalida xarago u xirata mahe, yacni iyaga waa treatment, waa daawo. Macnaha ilkaha matalan ideal occlusion ka markaynan ahayn oo yani isqabadkooda sidii la rabay 100% uunan ahayn ayaa qofka waxaa loogu xirayaa in ilkihii sidii la rabay loogu macnaha fadhigooda loo saxo loo isticmaalaa. Dadka laakiin waa arkay dadii dhahaya xaragaa ugu baahanaa ilkaheena wax dhibaato ma ka qabno, laakiin waxaan rabnaa in xarag ahaan aan u xirano. Marka xarag ahaan haddii uu xiranayo waxay noqonayaan in ilig in yani mesh treatment-iga loogu talagalay in barti la xiro, laakiin waxba shaqo inaan midaan shaqo sameynaynin in loo xiro. Maxaa markii ilkaha la xiro waxaa loogu talagalay in ilkaha isqabadkooda wax laga saxo. Marka haddii taas ay meesha ku jirin, bal waxay noqonayaan bir iska xiro uun oo waxba yani shaqadii loogu talagalay inaan qabanin camal noqonayaan. Aragti waxay jirta ah maadaama kulligood ka warqabtaa waqti ay xirnaanayaan 2 sano ku dhawaad ah aysan jeclahay, aragti waxay qabaan dadka qaar ah haddii oo waqtigiisa dhaafo inay halis ku tahay ilkahaaga inay halkay ka xiran tahay birtu ay soo go-do ama haddaysan maanta goyin birri ka maalay goyi karto. Horta go-idaas ma ahan maxaa lahaa kelmadda ku habboon, waxay noqonayaan macnaha matalan markii ilkaha la xiraayo waxaa la isticmaalaa biro oo ilkaha lagu dhejinayo. Markii lagu dhejiyo kadib bir kalaa ku dhex jirto oo sameynaysay maxaa lahaa shaqadii sameynaysay. Marka birtaas ku dhegan iliga waxay keenaya maadaama nadiifintii ay adkaanayso oo macnaha buraashka si fiican loola gaaraynin, waxaa dhici karta inuu iligii suusud haddii waqti dheer uu kuu xirnaado, waxaa dhici karta inuu iligii uu macnaha bakteriyadii ay ka shaqaysato ay waqti hesho oo cadayga si fiican u gaari waayo, markaasna maxaa ladhahaa suus uu yeesho, taasaa keeni karta. Laakiin ilig go-aayo maahan ma sameysma. Qofka ilka u xiriyay birahaas marka afka isa nadaafadiisi soo u joogtayn karaa, waxaan ognahay inuusan caday isticmaali karin. Qofka birahaas ay u xiran yihiin nadaafada aaday ugu adkaanay. Marka qofka markii uu ku imaado oo biraha xirana uu ku dhaho, horta waxaa waaye caafimaadkiisa afka iyo nadaafadiisa ugu dadaalay inaa koodi qiimeysaa. Intaadan u xirin kahor waa inaa qiimeysaa, leanno qofka haddii intaadan loo xirin uu nadaafadiisa uu aada ugu dadaalayn, markii loo xiran way kasii darnaanay. Marka maxaa ladhahaa nadaafada qofka markii biraha loo xiro waa inuu aada ugu dadaalaa, uu labalaabaa nadaafadiisa. Hadduu 2 mar cadaysan jiray inuu jabaaro uu waqtiga wax cunaba uu maxaa ladhahaa nadiifiyo ilkihiisa, uu haajinka aada ugu dadaalay. Anno haddii saas uu sameyn waayo waxaa ka imaanaya wixii uu ka cabanayo oo laga daaweynayo wax ka daran. Marka muxuu isticmaalaya? Buraashu isticmaalaya, wuxuu isticmaalaa dunti, wuxuu isticmaalaa mouthwashka oo ilkaha lagu nadiifiyo. Marka intuu heli karaba inuu isticmaalo uu ilkaha ku nadiifiyo. Mawduuca qaybsana badan aadayna doktorayso, balse waxaan rabaa dad baa inta badan carabka wuxuu ka mid yahay organiska afkii oo la nadiifinayo,
إن أن حقين أما أن عادين أن الخلق ذا بس وعرب كذا أجد حدا لين كرتها إن عربك وحكم هاي حبناها أفكا إن اهتمام إلا سيء إذا أنا وهيجين كسل إلى لي ومهم وحواي إن عربك مركع علي سنة استهري أصلاً عاد محله وسي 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 هوشا والمهم وأنا لازم هتيكله وحاس بدلايا أدرك وحاس بدلايا فنجل يوحياب بكتيريا وبكتيريا يوحياب أو محله أو مكروبس إيه أي أقول ده لنا يا وحاد عكرتو إنه أصلا هتاجر هذا مركا إن عربك لنظيفية إذا توا مهم لكن تذا حليه مركا عربك يا أركان هذا سائد هو ليه إيه بدنا كاردو ما يه تشج سكيري تاسو صحبا مركز توح والبو او لغا بضيو انت اللي ربي انت اللي ربي لباتا كي امادو حالت نور حتى عضيق عاديق احدا اسكا بضيصو وحا ايمانس ان الكي ايدم هادان مركا سي ترتيب اه و جنتل اه وانا اوهوشا هادي اود ادو استعماشا وحا اعكرتو ان عربكي دقر او قارو تروام انو قارو مركا محال الله سي ترتيب اه و جنتل اه وانا او نظيفي سا وادن اود زائدة وشيغاني اي وما سنة تكتوريسو إن قيبتك لرمضان كان كيغينا مركا إيو حريرك كالحي الكي أفكي ما أنت لنا وقفكي سوامراي أفرو وصود ديار كروي لقامات سوامالي ذا بقول كيبا إي ساقاش نيشان وحكو أفران بيو سنكر لو وقاس لقيا وقفكي الكي سيين إلي كميدة دوليلو وفجوين هاي إن برسولو تمرتين وقف جرتها ومعانا إن أنا هتانا دكتور دكاترة أفكي إلكها وحنا نتعلم من وجهه عدو جين كواد وسكرت يوحيا وما معانك كربوهيدرات كونان إن لأنه أيها وجو إن وجو معناها إن لبعتيان بكتيريا دنا كشق معناها استعماشه مركز شقذ سمين معناها مركز جرد السبب يسوع مركا إن حالا وقتها رمضان كما دام ما نتيون أن أصوم أنا سي أفكارا ومعلن تكلم مركا الجارو وأفكي شيرك وسكو معناها وشيرينه محلا وأدر كيس سكوب الدليل ها وإن هبينك سواء البدن أعقادته يعني بيبدن أدعبته بيها هدي سكرت أك دافي كرتوا في عنتها لكن هدي سكرت إسك دافي ويسحة تام مكودها إلا إلا وسكرت إسك دا لكن سكرت دا استعماش ده تا إنات نظيف الصو إسلام مركي لأنه نص ساعة بعدي وحسمينا بكتيريا ده وبلاوي شقذا ده مركا هدي نص ساعة أنت الجارين عاد كان نظيف سيركه وحال عكرت إنها كبد بعد عذرة كل عافكي إلكها مركا حالها مع معانك دايرة كت إنها يلاس دايرة وسؤال عنده حالا إنها كان نظيف سو إن حالا هاشين كأقول نخذ هاشين سكول ليلي ترى سو رمضانكو وفرصة إن هاشين كأقول كان إكتو مد وحتر له مركا إنها بسطه وحيابها فواكه ذوك له إنها بسطه سي فيتامين بدن عاد وهشه راشين كل مرة عاد وذا قاضنين وسي ترتيب وحقوق فلان وعن كابتنين إنها عنده حالا سدح ذا وقتي أفركي يو عشدي يو سحورتي إن بي بدن عدت صعد وشيء مركا إن معناها عافيمات كذا أتقد ذا شو أنت رمضان كأصوم منطقة Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store